كلن كان وعي جلنتا وحاسوق بن قابية مامل كجبل كهيران يدور الجبلات كهرشبال وحنا اللجوه اللي يينا ندجال هذا قبيلة قال لقى قيب جلن يكبرتان ككحدة على الشباب يحوجين تجود هنا بتجلدة كلن كان وضيع شرقا كجلبات كبلد وينا يكسر قيب جلن قارهان حافظ هيجن يدجان كبرديرو أي رقا كوجورين وجمد عليان كلن هذا سدان وكلا جدومي كحجين ككوب هذا سياسة إمالية الجبل كهيران مدن حسن إبران عبد الله يجون عد صدي إن كل مدة سدى نوكلا على السيب بدي سوى عيوب وإعلام بلشدة كل كان مانتا شرفت بدن ما هو قبل كيسوا جاسمين أدون كم مرة لنا مرة كورة مرة حكتا برا مشيت هذا عن كله لما أنت شغال لنا حوا وعي جلين تهدد كإن معك هذا يلو برا نجيو ده جديد تمام ملكا دولدة ملا يدولدة كشقيسو ديلا إن شاء الله meel aasna ay maxan kula dawladda kala shaqeeyaan al shabaabna ay kala macaamileen waxa jiro meelaha dawladda joogto dawladda joogto dawladda cashuur ku qaadato dawladda xafiis ku leh dawladda laga rabaa inay kala macaamilaan shacabku waa inay iska daayaan maxan kula dawladda barnaamijka ee qolinka al shabaab la macaamilkooda lacagsiintooda iska dabureegooda waxaan leenahay shacabka reer balweyne ama reer hiiraan la shaqeeya maamulka maamul baad leedihiin maamulka lala shaqeeyo heer gobol heer degmo haddii ilaah yiraahdo qabiilooyinka waxaa nagu soo noqday una dishay dagaalka qabiilooyinka oo dagaalada sokeeya dagaal sokeeya soddon sanaan kusoo jirnay faa'iidiisa waa aragnay waxaa la rabaa inaan ka waantoogno oo aan iska dayno waxaan ku aragnay dhimasho waxaan ku aragnay dhaawac fara badan jeesaba waxaan ku aragnay hanti lagu waayo oo jeebka oo faaran noqdo waxaas marka waxay noqonayaan kulli khasaare waaye marka dadka doqono ma aha waxaa la rabaa islaamaha ayaa marka duful samaynayaan ama ugun wax la yiraahdo oo casharka ka bilaabana waxay fahmaan marka u dambeyso inay dhammaatay oo la gaaray waqtigeedii meeshii loogu talagalay afay ka soo xidhaan wixii waxaa fiican marka afka inaan ka soo xirno waa laga soo hadlay sida qabiilada dagaalada sokeeya in laga qayb qaadanin waxaan kaloo ku jirto meeshan raacinayno bulshada inanka wacyigelinna aan rabnaa in lala macaamilin nimanka la yiraahdo shabaab la macaamilka shabaab wax u dhigitiisa dhaqaalasiintiisa wax u sheegiisa inaan la dhexgalin oy bulshada ay dhinacaas ka jeesato ay ka dhaga la'aato oy ka aamusto oo lala macaamilnay waxay u sheegaynaa bulshada wacyigelinaynaa maadaa dowlad federaal leh iyo mid state bay waddanka ka shaqeyso gacan ilaaha dadkan deeqda laakiin gargaarka had ijooraalo oo bil'aadankane markii amnistii wadan ay dhacaan laga maarmaan waayo maanta waxaa jirto dadku waxaa dilay abaaro baahsanaa ku dhacay dagaalo sokeeya ku dhacay waxaa ku dhacay colaado fara badanaa ka jiro marka waa u baahan maanta in dib u habeyn lagu sameeyo oo dib u heshiisiin loo qabto oo la wacyigeliyo wax loo baahan yahay waayo inaan wacyigelinno oo mataqaana arrinkaas aan ka shaqaynana waaba shaqada aan leenahayba dadkan marka oo halkan joogo inay mataqaana odayaasha ay horka caan ay mataqaana ka shaqeeyaan wacyigelinto inay ka shaqeeyaan oo ay dadka si wanaagsan maarta ula macaabilaan oo dadka la isu soo dhaweeyo waa howl wanaagsan waaye aad baan u faraxsannahay ciddii ka shaqaysana abaal baa allah u celiyo marka waxaan leenahay soo dhowaada annaga iyo mataqaana iyo nimanka arrinkaas inaan kawada shaqeyno anagana ugu hoos marno dadka aan soo jahayno ay cagta waddada saaraan gobolka iyo way la shaqeeyaan iyo dadka odayaashan iyo gobolka dadka ka shaqeeya waa ay wada shaqeeyaan dad oo aada wada shaqeeya marka dadkaas marka si ay maarta ay uga qayb qaataan dib sida mataqaana da wacyigelinto iyo dib u soo noleynta rayidka ee abaarta dilatay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waan ka shaqeynaa insha allah haddii ilaahay yiraahdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka hiiraan ee dowlad goboleedka hirshabeelle mudane xasan ibraahin cabdulla ayaa sheegay inay ka maamulahaan sii wadi doonaan dadaalada wacyigelinta ee ku aadan in bulshada aysan si qabiila isku dilin in si guud loogu shaqeeyo ammaanka iyo xasilinta dowlad goboleedka hirshabeelle gaar ahaan magaalada beledweyne iyo nawaaxigeeda wuxuu tilmaamay in kulamadan ay sii wadi doonaan barnaamijkan wacyigelin la ahaa annagaan agaasadnay maamulka gobolka hiiraan wacyigelintaas waxay ahayd wacyigelin aan u qabanayna odayaasha dhaqanka gobolka hiiraan sidoo kale dhallinyarada sidoo kale haweenka sidoo kale culimada diinka sidoo kale ganacsatada
لكن هذا ما أنتوا هاد فيس كان فيس كي أضيع شرقة شلنا غيره هاد مركا قطب هذا لو هلا واسكم مهم صناعين قطبير هيند كان يصدح جلان وضح شقستان وضح نولادان sidoo kale waxay ahayd in aan laga qayb qaadan dagaalada qabiilka oo ribodka kood waxa uu ahaa in dadku ay qabiil qabiil isku dagaalaan ay laga qayb qaato in nabad isku joogo sidoo kale waxa uu ahaa in aan la macaamilin kooxaha nabadidka ee urkumaadka madda Soomaaliyeed ee ugu deegaanada ay ka baxaan in aan la macaamilin ala shaqeysan sidoo kale waxaan rabnaa in hoggaanka dhaqanka ay noqdaan bulshada ayaga laf dhawr u ah in ay ka qayb qaataan dadkaas sidii ay deegaanadaas nabad u noqon lahaayeen sidii ay xaafadaha nabad u noqon lahaayeen sidii ay tuulooyinka nabad u noqon lahaayeen hadii odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo ciidamada qaybaha kala duwan iyo dhamaan xaafadaha ay isla shaqeeyaan waxaan gaari karnaa horumar barwaaqo waxaan gaari karnaa nabad waarto taasan horumar lagu gaari karaa waan mahadsantahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh abdishukur maxamed xasan urbeynta shabeelle bredway